kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkaan naga daawanaysaan waa janalka All Banaadir ku soo dhawaada wararka 24 saac ee janalka All Banaadir qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Uganda oo dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka caqabadaha haysta shirka madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada oo la shaaciyay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka bari ee maamulka Puntland madaxweynaha maamulka Somaliland oo si kulul uga hadlay ciidamo loo dhisay badda cad wararka ka baxsan Soomaalidu oo daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan oo maxkamad la soo taagay daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweyn wararka 24 saac ee janalka All Banaadir imikii haatan ku soo dhawaada iyagii oo inta ka faahfaahsan waa 21 bisha 7 sanada 2020 aynu ku bilownay qaar kamid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Uganda ayaa dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa markii afraad muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Uganda u fududeysay in dib loogu soo celiyo dalka 137 muwaadin ayaa ka dhoofay garoonka caalamiga ah ee Entebbe waxa uu noqonayaa duulimaadkii afraad ee safaaradda Soomaaliya ee Uganda ay u fududeyso in dalka dib ay ugu soo celiso dadkaas doonayay in dalka ay ku soo laabtaan qaar kamid ah dadka ka dhoofay garoonka Entebbe oo la hadlay warbaahinta ayaa kaga mahad celiyay safaaradda Soomaaliya sida ay gacan weyn uga geysatay in ay dalka dib ugu soo laabtaan maadaama muddo dheer halkaas ay ku xayirnaayeen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ayaa qaarkood waxa ay ku xayiran yihiin qaar kamid ah dalalka caalamka kadib markii uu dunida ka dhacay cudurka corona qaar kamid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa tagaya safaaradaha dawladda Soomaaliya ay ku leedahay qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta kadibna halkaas ay iska diiwaan gelinayaan iyadoo safaaradana ay dib ugu soo celinayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhowr jeer ayaa sidaan oo kale dad ku xayirnaa wadamo ku yaala qaaradaha Afrika iyo sidoo kale qaaradaha Yurub waxaa dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii gacan xoog leh ay ka geysteen safaaradaha Soomaalidu ay ku leedahay wadamada caalamka qaarkood marka laga taga dadkan hadda Muqdisho lagu soo celiyay horay sidaan oo kale ayaa Muqdisho dhowr wadan dadka yimid lagu soo celiyay waxaana dad badan ay kaga mahad celiyeen safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay caalamka sida weyn oo ay gacanta kaga geysteen in dadkaas ay dib ugu soo laabtaan wadankooda hooyo tan iyo markii cudurka corona uu dunida ka dhacay ayaa dad Soomaaliyeed waxay ku xayirmeen wadamo badan oo ku yaala qaaradaha caalamka waxaana Soomaali badan xilligan ay yihiin kuwa rajo ka qaba marka duulimaadka la furay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maadaama xilligan aysan haysan halkii ay mari lahaayeen balse dad badan ayaa nasiib u yeeshay in safaaradaha Soomaalida ay tagaan kadibna safaaraddu ay dib ugu soo celiso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka taasna waa mid kaliya ee xilligan dadku ay ku amaanayaan dawladda Soomaaliya maadaama xilligan dalka dib loogu soo celinayo iyadoo caalamku uu kala xiran yahay caqabadaha hortaagan shirka madaxda dawlad goboleedyada iyo dawladda Soomaaliya ayaa la shaaciyay hogaamiyaasha bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegay in is-aaminaad darro iyo tanaasul la'aan ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ku hareeraysan wadahadallada Dhuusamareeb uga furmi lahaa dawladda iyo dawlad goboleedyada ururada bulshada rayidka ayaa hadalkan ku sheegay war saxaafadeed ay soo saareen kadib markii ay la kulmeen saamileyda waxayna bulshada rayidka ugu baaqeen ka qaybgalayaasha in ay shirka u furaan qaybaha kale ee bulshada si ay iyaguna qayb kaga noqdaan kulankaas waxay sidoo kale ugu baaqeen in boqorrada salaadiinta imaamyada ugaasyada odayaasha dhaqanka culimada diinta waxgaradka haweenka dhalinyarada iyo qurba joogta ay culays ku saaraan madaxda shirka magaalada Dhuusamareeb in ay ku kala tagi karin shirka kana soo saaraan heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba qodob kale oo ay ku baaqeen ayaa isaguna waxa uu ahaa in madaxda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay dantooda gaarka ka hormariyaan danta guud una tanaasulaan shacabkooda isla markaana ogolaadaan in talada lala leeyahay xilligan sida lagu sheegay war saxaafadeedka ay soo saareen ugu dambeyntii waxay ururada bulshada ugu baaqeen saaxiibada iyo taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya inay ka yeeshaan aragti midaysan oo u horseedi karta taageeradooda in ay noqoto mid wax ku ool ah horseedi kartana ku taageeridda Soomaaliya helidda deganaanshiye iyo sidoo kale dhamaystirka dhismaha dawladnimo Soomaaliyeed ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ay soo saareen ururada bulshada rayidka ee ku sugan Dhuusamareeb wali magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxda dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada iyagoo isku marila qaabkii loo wajihi lahaa furitaanka shirka magaalada Dhuusamareeb uga furmi lahaa madaxda dawladda iyo dawlad goboleedyada waxaana xilligan khilaaf uu ka taagan yahay furitaanka shirka dhexmari lahaa dawladda iyo dawlad goboleedyada iyagoo dawlad goboleedyadu ay diidan yihiinba in madaxda dawladda Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod ah qaban karaan xilligan waxaana midda ugu weyn ee isku ay xilligan ay tahay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah iyadoo xilligan madaxda qaar ay dalku ay aaminsan yihiin in dalka uu gali karo marxalad doorasho oo ah qof iyo cod iyadoo dawlad goboleedyadu arintaas ay ka biyadiidan yihiin waxaana la ogeyn sida la iskugu soo dhawaan karo maadaama mid walba uu ku dhagan yahay mowqif isaga u gaar ah
rajada ayaa waxay ahayd in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmo shir u dhaxeeya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada inkastoo kulankan ilaa iyo hadda uu u xayiran yahay isfahmi waaga ka dhex jira madaxda dalka iyo maamul goboleedyada duqeyn xoogan ayaa waxay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Bari wararka aanu ka helino deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan Daacish dagaalka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaan lagu magacaabo Timirshe oo hoostaga degmada isku shuban ee gobolka Bari waxaana dagaalkaas oo socday muddo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isku ridayaan oo ahayd mid culus isla markaana ay dareemeen cabsi xoogan walow markii dambe dagaalku uu soo idlaaday sidoo kale wararka aanu helayna ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka halkaasi ka dhacay ay ka horreysay duqeyn loo maleynayay inay fuliyeen diyaarado ay leeyihiin ciidanka Mareykanka taas oo ka dhacday deegaanka Timirshe kadibna ay halkaa weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay inay dagaalka la galeen xubno ka tirsan Daacish inkastoo aan wali la cadeyn karin khasaaraha dhabta ah ay duqeyntaas ay sababtay iyo dagaalkii ka dambeeyaba waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in uu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyada dirirtu ay u dhaxaysay ciidamada maamulka Puntland ayaa dhowr jeer weeraro ku qaaday gobolka Bari gaar ahaan dhulka buuraleyda ah oo ay ku sugan yihiin al-shabaab iyo Daacish isla markaana waxa weerarada qaarkood ka dhashay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada weerarka qaaday iyo kuwa weerarka lagu qaadayba deegaano badan oo maamulka Puntland ah una badan deegaanada buuraleyda ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan Daacish waxaana dhowr jeer weeraro ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo fariisimo ku leh magaalooyinka Boosaaso iyo meelo kale waxaana la sheegaa in halka Daacish ay ku xoogan tahay ciidanka maamulka Puntland ayaana dadaalo dheer ku bixiya sidii ay u soo afjari lahaayeen dagaalka muddaba halka ka socday inkastoo ilaa iyo hadda Puntland aysan ku guuleysan inay ka adkaato xubnaha halka ku sugan ee ka tirsan Daacish madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayaa si kulul kaga hadlay ciidamo laga dhisay badda cas madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar waxa uu soo xiray dufcadii 32aad ee ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulka Soomaaliland ee ka qalin jabiyay dugsiga tababarka ciidanka Mandheera ee deegaanka Lixle munaasabad kooban ay ku qalin jabinayeen dufcadii 32aad ee ciidanka oo ka kala socday ciidanka booliska laanta socdaalka madaxtooyada Soomaaliland iyo qaybaha kale oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka deegaanka Mandheera ee Lixle ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada militariga booliska asluubta badda iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa si kulul uga hadlay dadaalada ay wadaan qaar ka mid ah dalalka ku teesan badda cas oo ay ciidamo u sameynayaan xilligan Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland aysan aqbali doonin isla markaana ay qaadi doonto tallaabo walba oo dhismaha maamulkiisa madax bannaani ka hor imaanaya cidna ka yeeli mayno waxa annaga qarnimadeena wax u dhimaya cidna naguma matasho badda cas dowladaha yiri badda cas waxaan u sameynaynaa ciidamo difaaca ee magacyaasha badan ee 8 dowladood ah waxaanu cod dheer ugu sheegayaa intaasi aysan qusaynin maamulka Soomaaliland ayuu yiri madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi daawadayaal wali waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24 saac ee janalka Olbanaadir markaana akhbaraadka caalamka madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan ayaa maxkamad la soo taagay waxaa maxkamad la soo taagay madaxweynihii hore ee muddada dheer xukumayay dalka Suudaan ee Umar Xasan al-Bashiir oo loo haysto dacwado kala duwan al-Bashiir ayaa maxkamadiintiisu bilaabatay isaga oo ku jira qol yar oo gudaha magaalada caasimadda ah ee Khartoum waxaana ka mid ah waxyaabaha loo haysto afgambigii uu dalka kula wareegay sanadii 1989 xilligaas oo xukunka uu xoog kaga wareegay dawladdii sida dimuqraadiyadda ah loo doortay dacwadda loo haysto madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan waxaa ku wehelinayay ilaa 16 qof oo kale oo ka mid ahaa xukuumaddiisa al-Bashiir ayaa hore loogu xukumay 2 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay musuqmaasuq sanadkii la soo dhaafay dawladda Suudaan ayaa xilligan waxay noqotay dawlad ay u siman yihiin shacabka iyo militariga inkastoo banaanbaxyo ay weli ka socdaan wadanka Suudaan kuwaas oo laga cabanayo dawladda xilligan dalka taladeeda haysa tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan Umar Xasan al-Bashiir ayaa wadanka Suudaan waxa uu noqday wadan jahwareer galay maadaama wadankaas ay ka bilowdeen dibadbaxyo xoogan kuwaas oo xilka lagaga xayuubiyay madaxweynihii hore Umar Xasan al-Bashiir waxaana intaa kadib xigay in talada loo dhiibay dawlad rayid ah dawladdaas ayaana waxaa ku midaysnaa militariga iyo sidoo kale dadka rayidka ah waxaana shacabka reer Suudaan dhawaan ay bilaabeen banaanbaxyo ka dhina ra'iisul wasaaraha wadanka Suudaan oo sida ku meel gaarka xilligan loo doortay taas oo ahayd kadib markii uu fasaxay in qamriga lagu cabi karo wadooyinka iyo sidoo kale in dadka ay ka bixi karaan diinta wixii markaa ka dambeeyay wadanka Suudaan magaalooyinkiisa waaweyn oo caasimadda Khartoum ay qayb ka tahay ay martigeliyeen banaanbaxyo ay dhigayaan shacabka inkastoo markii dambe lagu qanciyay in shacabkaas tallaabadooda wax laga qaban doono oo cabashada ah
daawadayaal intaasi waxaa ku dhan wararkii 24 saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir waad ku maasantiin la socodka iyo la saanqaadka warkeena